of ku sii jiray sida doonto baato maslax midayay ayaa haysin ka soo dhigay dhaw horta leey kama ku haysta masate wani gacdaya ayaa riyadaada rumay ayaa la yiraahdaa haysta ayaan dooniyay reaction ka bixino ta saacadana waa mirro waxay talaa sida doonto baato waxaan maleeyay inaad muqaalkaygan aad si wanaagsan bilaabo leey geeshid ab ah imko wana sarkay naga maleeyay si wanaagsan sida doonto baato waxaan jecelaystay inaan reaction ka bixiyo marka bal aan isla daawano wuxuu waxa boo saqraam igi magaran saade in ku bilaabmayso waxa ka tanbeenaya hobladi waa bar ilaa oo waa bare muusiga inta hore ku bilaabmataa ba shidan ba ee batii shaande salaxdi isagii zafanti wadii wad ku weeneeyaa codka codka ilaa oo haye aqula bale asa salamti asa salamta aqula bale gabay buu heesiyaa ilaa iyo markaan committee ka noo soo qoray waa faham waa inta hore eh heesi tikab buu inta badan kan ku heesaa inkastoo saaxiibkii ka maqay mataankiisa ayay waata heesta kaliya uu weeydiiyay rumey rumey riyada riyada maxay tahay waxa jacayshay ba waxaad happy ku tahay ba horta waxa wanaagsan kalsooni aad naftaada ka qabto haddii kalsooni naftaada ka qabto meel la gaar mees waxaad adu maskaxdaada ka keento cidna u joojin go ahead eh riyadaada rumey apo asjirte adigu asta prima garas nikal la hadlay waad igta aniga ma anigu waxaan wala faahfaahsan wala socdaa garas eh rafka wa maria raayigaaga fiiri rafka wa maria rafka harto hata tacabada raaha ilaahay wuu bidii waxa lagu soo dhididna lagu marraaxaysto baba wa hada hee doonaysan nolol wanaagsan ad doonaysan filla bayda baday ilaahay wuu eh rahada dadabe rais wa galiye radiraake rahada dadume rais wa galiye rais waxa la ma ku roobto doog soo yar baxo oo deynduhu u roon yahay eh Robaqari riyada rumera jadaada habe riyada rumera jada inta soo dhig keenno ugu socdi haye rayiga gafiri rafka wad mari rayiga gafiri hadda dad rays wad rayiga gafiri rafka wad mari haye galiya nadira keda robaqari mid bar hadaba ugu soo diinaya aan la yaabanay sawirkan oo soo dhigay marka wan dhisan oo midow six bag le riyada rumera waxa soo noqon karta dadabti wan bag le sidoo yaa ugu lagisan waan sii raaxayaa ayay ku tayna abdiilay wogi sidii doonta baad soo kan waxba loo la jeedaa waa inaan marka macnihii fahantaa haye harumme harumme riyada harumme harumme riyada harumme harumme haye riyada harumme naftaar ali gariin runt nuucad kan ka dab hadlayaa ma sharma boy ba i don't know bal naftaada reeli gelintana meel ku maray adaa rugcadaaye rugcadaaga waxa dhaa qofku markuu bislaaday uu dee nin waxaan fahansan yahay uu dee ciyaalkii hore yahay dad leegs ciyaalka dambe noqoto waxba garamaysaa kuma garas ee soo rugal cali
soo rogo calyo digir rogo mar labaad digir rogada waxa la yiraahdaa marka maartay xoolo digir rogtaan macni meeshan hal laga raro meel kale hal geey weey rogada galeri yana la dareere oh had the body fichada rumee iyo taraal galeri arunta meel ku mari nafta raal galeri inta meel ku marin aya adigaar wadaaya soor gal helen digar go marlaba digar go inta soo noqtay ay markuu leeyna riyada rumee nafta intee ku haagin naftu waxyaalo badan horta nafta haddii wax u sheegto runtaad u sheegto meel wad gaari karta waayo imko kale haddii qul madow inta soo siiyso atraal kum wad ku kam aysa wad ku kam aysa aqal gaar gelin soo samayn karta laasi haddii atraado barki may doonaysa ACV doonaysa sariir bay doonaysaa tii meel gaari mees inaad maskaxdaadu wax aad heli karto nafta lama dhibo ilaahay oo marlaba nafta aad ka galay كرهنا نفط الرمايه هذا باري رمي رمي انت اساسا نقطه رمي رياضه رمي ايه ده كده انت عندك كدف هي رمي رمي رياضه رمي هي رياضه رمي رمي رياضه رمي رمي rumer rumer riyada te riyada soo dhaafta batte eh rumer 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 riyada rumer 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 riyada aya lagu soo laban noqotay dig buu ka keen aye riyada rumer riyada rumer rumer iga bitil maslaxo hada kala de sidii xabashada askala ha bi tan kaga hadda meel hawrug ruuxaanka ku furin iyo na ku reer rabbi talada wata meel hawrug ruuxaanka ku fogan haa mar hadda gareey wada rajada hadigin rabbi mar hadda heem wada rajada hadigin maani haas dibide rafaad aye ragno waqtiga hariri rabbi tan kaga hadda meel hawrug rabbi tan kaga ma halba meel hawruri adigu qofaatay te waxaan fahmaysan iyo aye waxaanu ku furiyuna ku reebin mar hadda reeyn weeda rajada waxaanu ku furiyuna ku reebin mar hadda reeyn weeda rajada hadhigin that's amazing yeah digin ratla ku reeyin waqtiga harid rabitan kaga hadba meel haw rogin rabitan kaga hadba meel haw rogin maani ha oran deni walgaas iyo anigu way ku adkaato wax isma samayn karo wixii no oo inaad ku dhaqaaqda nafta runo u sheegi sasabte anna kufur yunna kurer mar hada direy wada rajada hadig mar hada direy wada rajada hadig wa soo noqotay taasuna haye la kuragin waqtiga haridni haridni hadu waqtiga haridni baa time ka ku xisaabtay saacadda dad ku xisaabtay mooda adduunida ma joogtid meel kale ka joogtaa bade anuu wax kale soo yibgeysan anuu ma garanay dad wax kale ku shaqeysaa haye amata akula baline ku jesi mana rumer rumer so dambe has rumer rumer has wa gabakabo haye rumer riyada rum we rume maanihi as divi riyada rumer rumer riyada rum we rumay maani yaa sidiibin may maqlaysaa aniga oo kaliima yeen sidiibin riyada rumay are rumay rumay no go back okay tiba un honna papa ay rumay rumay adiya sidii doonto ma haato hesto rumay rumay talana way hayd hes
كتم قيسنا واحد مير كتامنا سنا واحد شيء ده طبعا هاتو وحنا مرينا رياكشن كي جينا هبكون نقطة حتى تكو عاجز سنا كرال نقو حتى هبكون نقطة نكون متى نقو صفر لايك تشير تسبسكرايب كا بف كسي مقالك حقيقة نقو كل متى نقو سكتوا واحد نكتب يا ها أدو بنشر هذا